عسك لغو وينينا يمالنت قوجة عد اللغة صار مامولك سومالي لان ايا لغو قبطي سيدا الريفا سايد وحانا سوق من قابي شعب كقاتوما اي من السوطة وعاك سوق يبقل مسوليين اقون يهنو ابوانين فنانين اي ولي بقيبها بلشدا او اي كجران قار كميده جاليدها مامولك والديدا دالكا وحانا لأركي لليارا كل بسندرك عيدنك ايو عالنك قاتوما مسوليين تهالكا سيكاها دا شوحا كميد اها قدوميها إقاطوما اي نورد أمريكا محمود عمر عيسى هذا الذي سنوحا كميد اه وحالا يدا ماان داد كسو قيب قلي حفلة دن اذي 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 مهات سنتين في بالدقة ماان تعيدا مدى خاتوما او كنت سنتان اوغست 25 ماان توكالي وحان الى خاتوما قول وين بقادي ماان تاس عيدا مدى يدو قول اذي وين بقاريان او تاريخية وحكمدو اذن ان اي مامول كي خاتوما يدستين دولد وين دولد داس او قامينا يو عبد القادر فردية او قامينا يو عبد القادر فردية كواس او ماان تقبع له ان وابزيرو iyo baarlaman iyo madaxweyne ku xigeen iyo baarlamanka gudoomiyaha baarlamanka labadaba waxaan idin sheegayaa in kuna bishaareynaya inay khaatumo waxyaalaha ay qaban doonto ay kamid noqon doonto inay noqon doonto dowlad goboleedka ugu horeeya ee doorashada madaxweynaha ka dhici doonta khaatumo ay noqon doonaan cod iyo qof ayna noqon doonin mid baarlaman lagu soo xulo iyada iyo deegaankaba waxa weeyaan sanadka soo socda 2025 ka August waxa dhici doonta doorasho cod iyo qof ah oo ka dhicin doonto khaatumo waxay noqon doontaa gobolkii Soomaaliyeed ugu horeeyay ee dowladda khaatumo ay hadda jirta ay ka hirgelin doonto maamulka inay ka hirgeliso doorasho cod iyo qof ah wax badan bay ka qabteen waxay laga qabtay amniga waxaa la sugay amniga magaalooyinka waxaa la dadijiyay dowladdii waxaa la sameeyay canshuur guristii waxaa la bilaabay in dowladda hay'adaha dowladda oo dhan ay ka hawlgalaan maamulka khaatumo خاتمه وي سعتها ما من كذا نقول ما يسترين هاي وعند جينا يا إن شاء الله تعالى أيضا كجوش أي جارين أي تاي من لما هي المامانة ما أنت أصلا إنه قندو أنت ما أنت أغسطس 25 أي نقندو أنت ما أنت أيضا كخاتمه أساسي خاتمه يكون سلطان دونتو أنت نورش أنا كهذا يا دوا ليرا مركو أنا أصلا يا دلنت الصومالية دنا صرت ويسان أوركا مني ماذا كعلان كدلنت الصومالية دنا عطير النقطان iyagana waxaan ka codsanayaa inay midnimo la yimaadaan inay isku xirin la yimaadaan qabiil waxba ma sheego maalinta aad waxaysato ayaad qabiil leedahay gabdhaha soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa war innagu national baynu nahay warshad baynu nahay warshaduna waxa weeye hadday xumaato ribee baa lagu sameeyaa maalin walba cunugii aynu silica ku soo saaray inuu lugaha ka jabo u tuugsanno barooranno gambada madaxa ku xiranno waxba inooma tarayso innaga waxa wax inoo taraya inaynu labisanno dhalinteennuna ay qurux badnaa sida ummadahana ay horumar u keento marka waxaan codsanayaa walaalayaalow qabiilada cayida kala qoqobka aynu iska dayno aynu u midowno kii xun inaynu iska qabanno aadna waan u hambalyaynaya waqtiga yar marka waxaan leeyahay reer ssc midnimaan in leeyahay waana ini taageersanahay runtii maanta waxa weeye guusha ssc ay soo hoysay waa arrin soomaali oo dhan waa sharaf soomaali oo dhani ku faani doonto waxay noqon doontaa taariikhdii qarnigan 20-aad ugu mudnayd waxay ka dhigan tahay 60-kii markaan xorowno kale waayo waxa weeye soomaali oo baabaysay soomaali oo kala go'aysay ayaa runtii ay isku taageen guushan ay keeneen marka waxa weeye maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxa weeye nabadda waa nabad baa loo halganayay nabaddiina maanta way jirtaa maanta lascanood calan soomaali baad xidhatay lagugu dili maayo lagugu dili maayo cirkaad eegtay gurigaagaad ranji bluya marisay marka waxa weeye hadalka uu kaleeyay heesaa la qaadayaa waa la hadli doonaa sidaa iyo guul xayndaabkii waxa weeyaan xayndaabkii gunnimada xayndaabkii gumaysiga xayndaabkii guni goosadka ssc way dumisay ee awdal estatena way ku xigi doontaa insha allah فرحية جاردن أو إهد قدومية هجالية دقل مذوق أو كهذا شي مناسبة داس آيات تري آتوما آتوما صوماليا صوماليا ما شاء الله آدي أنا نغفر حسن هاي أنا نغو عن فرحية قليل وكيل كقل مذوق أنا ما أنتك قيب قادنا سيلبريشن كا آتوما when we fight أنا we win مركانا we fight when we fight we win when we fight we win
waxay deeqaysay 17 gobol Soomaaliya NNV lagu daro balaas lagu daro DDS lagu daro waxaan rabnaa inaan Afrika qabsano Ethiopia la wareegno Kenya la wareegno laakiin waa marka yunaadnahay midnahay baynu wax noqon karnaa wadamo badan daris la nahay oo diima kale leh oo inaga far badan afarteena yar hadeen isxunno oo isnimaadno maamulbo islayno oo isdhameyno dhan yar isku dirno oo nin siyaasi iyo kursi doonaya oo dadkii dhameeyo waxaan filayaa inaan meel gaarin in cilad tartamayn 2024 baa la maraya adduunka nabi aadan buu ka yimi wuxuuna u socdaa nabi ciise soo bixiisa calayhi salaam inta u dhaxaysa soomaali rafaad bay u dhameysanaysaa sida u muuqata asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu